ساعته. والله waa faraxsanahay maanta iyo maalmo kale horeba waxa kormeer noogu yimid madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudan maxamed abdullahi farmaajo wuxuu soo kormeeray face-ka koowaad dhowrka meel ee ka socota haday inta looyinka haday in maktabada haday tahay tiyaatarka haduu yahay madxafka oo gabagabo ku dhow boqolkiiba aan dhihi karo 80 way dhamaatay qaar boqolkiiba 60 qaar way dhamaatay 40 kaliya hartay madaxweynaha aad ayuu ugu farxay hawsha meesha hawshan wanaagsan ahaysan waa hawl runtii mustaqbalka carruurteena wax u taraysa kulligeenba waana wax idinka idinka bilowday waana waxa waddankan hore loogu dhisay aanu dib ugu dhiseenno marka annagoon cidna sugin shisheeye aan raadsan inaan anagu dib u dhisanno oo qof alla qof kasta oo Soomaali wuxuu gelin karo waqti xoog xoolo inaan gashanno meeshaan waxaan rajaynaynaa insha allah maxaan ku raadinaa maktabadan library-ga waxaan filaynaa insha allah duulaa yiraahdo muddo yar gudaheeda inay noqoto meel dhalinyarada kulli ay yimaadaan oo wax ku bartaan oo ay buugta ku akhristaan oo ay ku nastaan ardada soomaaliyeed runtii cadadoodu waa boqolkiiba todobaatan haddii boqolkiiba todobaatan hal saac ay geliyaan usbuucaas dalkan si degdeg ah loo dhisi karaa.